Conversation 32 for the showcase of Sodania Lavat. Conversation 32. What are you doing? What are you doing? I'm writing a paper. Whom are you writing? The letters. To whom are you writing? The letters. To my cousin. In a tigay. To my cousin in a havariartay. Erega cousin, itas bo uya iye. Oh, eregas cousin kiliya ya wuxu yahay qofka ay dhasho wiilka gabadha xataa. Wiilka ay dhasho ama gabadha ay dhasho oo u dhalo tiga ee adeerka ee dada havariirta cousin ayaa loo isticmaalaya. Why are you sending letters waraqaha? Sababta ugu direysa letters waraqaha maxaa sababta ugu direysa maxayta? To know in an ogaado his healthy caafimaadkiisa. To know in an ogaado haa healthy caafimaadkeeda. To know in an ogaado his kiisa haa keeda. Healthy caafimaadkeeda, caafimaadkiisa. To know in an ogaado his healthy caafimaadkiisa. To know in an ogaado haa healthy caafimaadkeeda.